فرحين يقصوا جارتي إن لبا أرضي أي كل عوامين قال لا سدي ماشي كجرتي مرة منه أرضي إسكنا في قفدم بقى ريكون فرق البيضها دباتو وشباب كيني درتي دين سودة قالان دات كان الله دباتيو وحان انت تعسيد تيرانيا لو قدر آيا قدومي بارلمان كهوري وأها أضي سوماليات وأها أضي ريكون فرق البيض وأها أضي ديجلي مرفلا runtii taariikh fiican ku lahaa dawladnimada Soomaaliya waxaan diyaarinay inaan ku duugno inta annagana waa u diyaar garownay laakiin maadaama ay dawladda federaalka oo heer qaran ahaa yaa naga codsatay in lagu duugo xamar aas qaran loo suubay asagana Allah u naxariisto ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto in laga baxo jahliga iyo aqoon la'aanta si ummada ay horumar waarto u gaarto runtii muddo 5 sano ah waxa Ilaahay noo suurtageliyay in si joogto ah aan u joogteyno dib u dhacan uusan ku dhicin imtixaanaadkii iyo furitaankiisi waqtigii loogu talagalay inuu ku dhamaado يا إلهي نو سورة قلي تاسا إلهي مهدي ساة سيد الله الشيغي أرديدا مانتا أفردو دوكسيغا سارة إيكا غالن جمينيسو والاوية توانكون أو أردي و دوكسيغا دحي يا دوكسيغا سارة بسوكي جر دوكسيغا دحي أو لاوية توانكونا يا دوكسيغا سارة أو شنكونا تدوية توانكاسكون أو أردي وقول وحبرشة أو أسوه يتي بحدة وحبرشة وحيا لها نوغو قرشيسان يا وحي تهي ميمد إلا هلو لغو كرديو إسكولو عصوب أو قواب إلا يكونتون إلا بقوبو ده لغا ديسو إسكولو داد كرريكو فرق البيضة إليهين لغونا وحنا لغو برا أرضي ده آنانا هين إسكول برايبا ده إسكول دولد ده إلا ده هاي والعيلان ونقضو si waalidiinta reer Koonfur Galbeed ay u helaan waxbarasho lacag la'aana oo ay uga faa'iideeyaan ardayda reer Koonfur Galbeed sidaas oo kale waxaan diyaar ah oo diyaarinay ilaa iyo iskoolada haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed wax lagu baro iyo iskoolka caruurta yaryarka ah lagu tababaro intaasan diyaarinay marka waxaan runtii maanta farxad gooni ah ii ah inaan ay noo tahay maalin qiimo badan imtixaankiina furitaankiisina aan u wada joogno diyaar u nahay wasaaradda iyo waxqabadkeeda waa ka mahadcelinaynaa sida ay ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed ugu dhiirigeliyeen baahiyaha kaloo harayna inaan dhammaystirnaan jecelnahay hadduu Ilaahay yiraahdo ugu dambeyntii meelaha goobaha ay wax ka laga dhigaayo oo imtixaanaadka laga galaayo waxaa ku jirta degmada Qoryooley waxaa fariin igu soo gaartay in laba arday ay ku dhaawacmeen qalalaasadii meesha ka jirtay ma rabno arday iska dhaafay qof dambe oo reer Koonfur Galbeed ahaa dhibaato uu shabaab keenay darteed inay isu dagaalaan dadkana loo dhibaateeyo waxaan soo jeedinaynaa inaysan meeshaas dhibaato dambe ka dhicin la iskuna laguna heshiiyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Qoryooleyna ay helaan waxbarashadooda iyo xornimadooda iyo nabadooda ay helaan cid allaaliya ciddii arrimahaas ka dambeysayna kulley dowladda tallaabo ay ka qaadi doontaa ugu dambeyntii waxaan inta tacsiyad tiiraanya looga dirayaa guddoomiyihii baarlamaanka hore oo ahaa oday Soomaaliyeed oo ahaa oday reer Koonfur Galbeed oo ahaa oday digli mirifla runtii taariikh fiicanna ku lahaa dawladnimada Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho Ilaahay ha u naxariisto annaga dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo ehelkii qaraabadeena samir Allah ka siiyo sidaasoo kale maanta la aasaayay aas qarana loo suubiyay waxaan diyaarinay inaan ku duugno inta annagana waa u diyaar garownay laakiin maadaama ay dawladda federaalka oo heer qaran ahaa yaa naga codsatay in
lagu duugo xamar aasqarana loo suubay asagana allah u naxariisto imtixaankii fasalkii sideedaad waa noo furan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada